kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh horfa dhibeed iyo kolob la socda ee dunida iyo warbixinihii weliba kolob la kala soo jirteen ka gaakangaan dunida oo dhan daawadayaal aanad ka sii ururisnay wararka wacalaha iyo xogaha diblomaasiyadda qodobada maanta wararkiina ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xaaladdii diblomaasiyadeed ee dalalka maraykanka iyo turkiga oo cirka isku shareertay iyo maraykanka oo laba jibaaray cunaqbateen uu saaraya dalkaasi turkiga madaxweynaha maraykanka iyo madaxweynaha turkiguna waxay isdhaafsadeen hadalladii guwaadka adag lacagta liirada ee dalkaasina hoos bay u leecday iyadoo dagaal xagga dhaqaalaha ay ku dhawaaqeen turkigu qodobada kale ee daawadayaasha qiimaha leh ku maqli doontaan ewaan waxay sawaariikh ku tijaabisay islamarkaana ay ka wadaa howlgal military oo eeg toox marinka hormus iyadoo maraykankuna uu ku dhawaaqay in hebel la geliyay ciidankiisii bariga dhexe iyadoo labadaas dalal xiisadoodii cirka isku shareerayso shiinahana waxaa lagu eedeeyey inuu malaayiin qof oo dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku dhaqana uu xabsiyada ku guray qaarkoodna uu xidhxidhay isagoo ku baxsanaya diintooda islaamka ee haystaan qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabcanna waa 12 bishii 8-aad waa maalinimo sabti ah waa mar kale barnaamijkani falanqayntii dunida iyo warbixinaha diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh intaana u gelin wararka dabcan aan hal iyo laba kasoo qaadanno falanqaynihii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee maalinimadii shalayheed ee jimcaha ahayd oo dabcan dad badan ay ka hadleen si weyn uga doodeen iyadoo dadka soomaaliyeed markaasi ay ku kala aragti duwanaayeen ama inkastoo aan fahamsannahay in dad aada u badan oo waxgarada ama dadka dhergaradka ay ogyihiin kol walba in horfadhi media ay tahay hooyga markaasi wararka soomaaliyeed ee dabcanna mar walba anagu aan diirada saarno wixii danta soomaaliyeed ku jirto iyo xogaha caalamku sida ay yihiin oona dunida oo dhan ka keenno hase yeeshee waxaan mudaa in dadka qaarkood aysan arrintaasi fahmin taasna waxay ka dhigan tahay waxay una xasuusinaysaa bilowgii markaan wararka iyo warbixinaha bilaabanay xilligii sanadkii hore ayaa waxaan xasuustaa in dad badan oo soomaaliyeed ay oo u bartay in warar warqad inta lagu soo qoro 3-2 qodoba oo qodobadeeda qofintu akhriyo uu iskaga baxo ay la qabsan waayeen qaabkan wararka u dhigno oo dabcan ah waxaan ugu garownay dabcan inay yihiin wax Soomaalida ku cusub oo wararka analysinka iyo wararka qaada dhigista iyo taxaliilka ah ee aan ahayn wax warqad lagu soo qorqortay balse ah in warbaahinta caalamka la dhex jibaaxo maqal iyo muuqaal la dulkeeno islamarkaana lagu daro falanqayn iyo xog wada socota oo madaxda caalamka wararka sirtoonka iyo laisku dubarido inay nagu cusbeed taasna muddo nagu qaadatay inaan dadka barno dabcan hadda inay muddo kale nagu qaadato dooni miino inaan dadka waxaanu anagu sheegno waayo maxaa waxyaalaha muhiimka daawadayaasha qiimaha leh aad oran karo waxa weeye horta warfadhi media marka u horeysa kooxna ma jecla kooxna lama shaqeyso laakiin waxaanu daacad keliya u nahnay dalka iyo diinta annagu daacad uma nihin group koox siyaasiyiin iyo madax gaar taas inay isla fahanno weye sida daraaddeed marka la gaaro haddii ilaahayna gaadhsiiyo dalkeenna aanu gaadhno qof cod iyo qof waxa loo yaqaano ama one man one vote haddaynan hadeerto aynan sheegin wararka iyo waxyaalaha dalkeenna ku xun iyo hoggaankeenna wixii ka qaldama oo aynan warbixin ahaanna u toosin wacal ahaanna u keenin maxaad kula xisaabtamaysaa hoggaamiyaashaada dunida horumartay oo dhan waxyaalaha horumarka ugu weyn ay ka gaareen waa saxaafadda waxyaalaha saxaafadda dabcan soomaaliya ka jirta iyo saxaafadda adduunka ka jirtana waa kala lab saxaafadda caalamka ka jirta waxay gaarsiisay dadka bulshooyinka dunida inuusan qofku gurigiisa ka bixin ama uusan labisan ilaa uu TV-ga ama uu warbaahinta bulshada uu furo oo uu eego cimilada iyo halkay marayso warbaahinta uu kala socdo sidoo kale in uu wax kasta oo deegaankiisa ka dhacaya iyo wax kasta dunida ka dhacaya uu warbaahinta kala socdo waana taa tan adduunka soomaaliya lagaga hormaray dabcan warbixinaha annagu aan diyaarino dhaqaale kuma qaadano cidna dhaqaale daawadayaasheennana dhaqaale kagama helo dadka dabcan dowlado shisheeyana uma shaqeyno sida warbaahinta soomaaliyeed ay ka damayso dalalka kale reer galbeedku dhaqaalahooda ay bixiyaan ma nihin warbaahinta kale ee TV-yada ah iyaguna sharuur ka qaata ee lacagta dadka wararkooda ka iibiya ma nihin wixii warbixin ahaa iyo barnaamijyaha kuwii xorriyadda toddobaadka soomaalida ilaa 26-kii juun iyo 1-kii luulyo aan diyaarinaynay iyo dhammaan wararka aan idin keenno annaga ayaa isku xilsaarno tuurta saaranay arrinta kale muhiimka waxa weeye danaha geeska afrika iyo siyaasadahan soconaya maadaama annagu aanu nahnay wakaaladda ugu weyn ee keenista wararka gaar ahaan wararka diblomaasiyadda tuurta saaratay waxaa muhiim ah in aynu ogaano sida aynu dabcan aynu xog badan aan idin ka keenno sida aysan ahayn in ay soomaalida geeska afrika joogta ay kala yirdhayso siyaasadda gobolka ee isku soo dhaweysay kuwii isugu cadowsanaa eritrea ethiopia ay tusaalaha u yihiin sidoo kale dowladda soomaaliya in la saxo oo la toosiyo taa macnaheedu burburna maaha warar been abuuraho laga sameeyana maaha waan fahamsannahay dad aada u badan oo noo soo mahadceliyey runtiina aan ahayn dadka iyagu
dhalinyarada ee markiiba bartan yani comments ka ku yaaca oo qarkood telefoon noo soo diray kuwa Facebook naga soo aad baan ugu mahadsantihiin fahankiina wuxuuna tusayaa hal heerka aad ka gaadhisantihiin fahanka wararka ee Hurufadhi Media anagu waxaan ahay ama qadadigistayada ku saabsan ama tahliilka ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo wixii dawladda Soomaaliya ka qalloocday madaxdeeda mar walba waan sii wadi doonaa isla markaana waxaan ka dhigi doonaa kuwa toosin ah ee aan ahayn burburin anagu cidna uga heebisamino inaan danaha qaranka Soomaaliyeed ilaalino dabcan se ma ballan qaadi karno inaan koox gaara ama siyaasiin gaara aan dantooda ilaalino deegaan gaara ama qabiil gaara uma hadallo shakhsiyaad gaara ma taageersanin cidna kama naqaano ama cidna kala ma xiriirno anagu dabcan dad gaara sida daraadeed waxaa muuqata in markaasi ay fahanka dadka Soomaaliyeed ay tahay inay kor u qaadmaan mar walba isla markaana aynaan noqonin inay guul wadeeno oo hadayna guul wadeeno dawladnimo inay ugu mahagaagsan dawladeena weyn accountability and transparency wax la yiraahdo weyn kula socona isla markaana ay la xisaabtanaa wixii wanaagsan ay loo sameeyeen Hurufadhi Media intii aan wararka baahineynay hal war oo wanaagsan oo horumar oo dhinaca dumasiyada dawladda Soomaaliya ay gaadhay oo aanan sheegin ma jirto dad badan ba markaana waxayna lahaayeen dawladda u shaqeeyaan nabad iyo nolol ba tihiin waa kan dad badan ba salaaha haddirtana dadkii lahaa uma shaqeeyaan dhaxdhaxaad ba tihiin qaar kamid ahad waxayna leeyihiin way ka soo horjeesateen waa kan anagu cidna ma taageersan cidna ma jecelin dawada shaqeeyaan leh waxaan nahay warbaahin Soomaaliyeed oo danta Soomaali dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida jinsigoodu yahay kuwa jooga qurbaha kuwa jooga Scandinavian ka Canada Sweden Americanka kuwa jooga Djibouti kuwa jooga dawlad deegaanka haddirtana muranka xoogan ka taagan yahay kuwa Kenya ku caalamka dhan ku dhaqan dantooda meesha ugu jirto ayaan u xaglina hase yeeshee ma xarigno group gaara iyo koox gaar ah ma shaqeyno wixii dalka ka qalloocda iyo wixii qaranimada dalka Soomaaliyeed ka qalloocdana Hurufadhi Media marna cidna ugu heebisamiso taana inaan kubada socono dad qofka wadanigaana taas ayaa muhiim u ah balse qofkii markaasi cadfad kale yahayso dabcan lama qancin karo aan ku qoso wararkeena warbixinada dhinaca dumasiyad hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dabagalka dhinaca xuquuqul insaanka iyo midab kala sooca ayaa waxay ku eedeysay isla markaana waxay soo bandhigtay warbixina waaweyn oo qalbi jab leh oo lagu sameeyay dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Shiinaha ee qoomiyadda Uguru ka soo jeeda shir dhageysi oo laba maalmood ah lagu qabtay magaalada ku taala Switzerland ee Geneva ayaa waxaa halkaasii gabadha u qaabilsan qaramada midoobay hay'adda la yiraahdo UN Committee on Elimination of Racial Discrimination oo leh Gay McIndoe waxay sheegtay in dabacsi xoogan iyo qabqabasho aan cid ogeyn oo rubaahinta ka warramin lagu wado dadka Uguru oo la doonayo in lagu xidido siibo waa sidii halkaas ka sheegtay gabadha ayaa waxay soo bandhigtay warbixino iyo waliba muqaalo muujinay argagax yeeshay taasoo la sheegay in dad gaaraya in ka badan 800 oo kun oo qof oo dadkaas laga soo tarxiyay laga soo ururiyay gobolka Shin Chow la yiraahdo ee dalkaasi Shiinaha kuwaas oo lagu xidhxidhay baa la yiri isla markaana la geeyay xariyo gaar ah oo dadka looga takooray warbixintu waxay sheegaysaa ama hay'addu waxay intaas ku darsay in dadka Igiri oo laga soo ururiyay gobolka Ismaamul goboleedka ay horey u lahaayeen ee ah baa la yiri kuwa ay uga tiro badan yihiin dadka kale ee Shiinaha asalkoodu yahay ee la yiraahdo Han ay u muuqdaan baa la yiri kuwa looga hiilinayo dadkaas oo ay muran xoogan ka dhaxayaan Ms. Gay waxay sheegtay in qaramada midoobay looga baahan yahay inay talaabooyin dheeraad ah ka qaado Shiinaha konton kamida ee Shiinaha ka socota ayaa shirka ka qayb galay kuwaas oo lagu garacay su'aalo waaweyn isla markaana la weydiiyay halka xuquuqul insaanka gaar ahaan arrimaha diin u madax banaanashaha ama inuu qofkii diintiisa xor u ahaado halka ay ka taagantahay dalka kuwaas oo qaarkood ay diideen inay su'aalaha ka jawaabaan wasiirka markaasi arrimaha dabadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa dhawaan wuxuu sheegay in arrimaha cabashooyinka la eegi doono safiirka qaramada midoobay qaybteeda xuquuqul insaanka Geneva u fadhiya Shiinaha Yu Xinhao ayaa asaguna wuxuu sheegay in lagala shaqeyn doono hay'adan qaramada midoobay u qaabilsan midab kala sooca in la geeyo ama midab takoorka la geeyo xarumahaasi si wax looga qabto mid kamida ergada ka tirsan hay'adda ayaa waxay sheegay in indhaheeda ay saartay in dadka loo sameeyay laba xarumood oo lagu kala magacaabay xarunta dhaqan celista ee waxbarashada iyo xarunta xadiga taasoo lagu xidhay dadka aan dalka u dhalan goobaha lagu xidho iyo xarunta kale oo lagu talagalay in dadka diintooda looga celiyo horeyna waxay u sheegtay hay'adda Amnesty International oo iyadu war qoraal ah soo saartay oo gaaraya in ka badan 300 oo bog oo ahaa ciwaanka uu ahaa naxariis darrada Uguru lagu hayo waxa ay sheegtay in dawladda dalkaasi
loo adeegsato tabar badan oo ay ku bartamaysato dadka laga tirada badan ee muslimiinta oo ay ka mid tahay bay yiraahdeen inay fiiriyaan dadka isticmaalaya salaanta islaamka ee la isku salaamo dadka garka sii deysta iyo haweenka xijaabta kuwaasoo wadooyinka laga qabqabto oo ka dhigan baa la yiri in dambi loo arko talaabooyinkaasi waxaa sidoo kale hay'adda Amnesty International ay sheegtay in 100 arday oo ka noqday islamarkaana waxbarasho ka helay oo waxbarasho ku dhameeyay dalalka Masar iyo Turkiga la waayay meel ay jaan iyo cilmi dhigeen kolkii ay ka degeen gobolkooda taasoo loo maleynayo inay ka hortagayaan dadka cilmiga leh ee bulshada ka dhashay si aysan u markaasi aysan u fidin bay raahdeen ama aysan dadka wax u barin Fatima Pinto Dah oo kamid ah xubnaha soo saaray warbixinta islamarkaana ka qayb gashay kulanka dhageysiga ayaa su'aalo la xalay waxay weydiisay gudiga Shiinaha ka socda iyadoo weydiisay bal heerka uu ka marayo xorriyadda diinta dalkooda iyo sida ay ula tacaamulayaan dadkan iyo sababta dadkan ay ku haystaan oo kaliya aan ahayn baytri diintooda balse sidoo kale dhaqankooda waxa ay sheegtay in dadka qaar kood loo isticmaalo si loo hubiyo asal ahaan halkay ka soo jeedaan hidde-sidaha DNA-da loo yaqaan taasoo ay ku tilmaantay inay tahay wax waaqib xumo waxa warbixinta lagu qoray markii dambe inkastoo Shiinuhu baa la yiri uu dhaqaale ka sameeyo dalal badan oo muslimiin ah haddana ma jiro baa la yiri hal dal oo ku baaqay inuu ilaaliyo xuquuqda dadka muslimiinta ee ugu laga tirada badan yahay dalkooda ku dhaqan halkaan kala socotaan waa Hurfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda mid ka mid ah dadka ugu aqoonta badan dalkaasi Israa'iil isla markaana kamid ahaa wariyashii la shaqeeyay jiray xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu ku soo qoray in ciidamo ka tirsan dawladda isku taga Imaaraadka Carabta oo tababar ku qaadanayay dalka Israa'iil kuwaas oo loo diyaarinayay inay fahmaan baaleeri ama ay tababar u galaan sida loo wado ama loo habeeyo diyaaradda F-35 oo dawladda isku taga Imaaraadka Carabta ay dhawaan doonayso inay Mareykanka kala soo wareegto oo midkood uu ka qayb galay duqeyn laga geystay magaalada Qasa ee dalka Falastiin ee hareeraysan. Eddie Cohen ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu soo dhigay sawir muujinaya duqeyntii shalay ay ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil ay ka geysteen magaalada Qasa wuxuuna sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee cirka ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee tababarka u jooga dalka Israa'iil ay qayb ka ahaayeen duqeyntaas iyagoo lagu tababaray isla markaana loo sheegay in goobaha ay duqeynayaan ay ku sugan yihiin kooxda Hamas oo dagaalka kula jirta dalkaasi Israa'iil iyo xukuumadiisa. Hase yeeshee taliyaha guud ee booliska ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Jarnaal Daahi Khalfaan ayaa arintaasi dhaleeceeyay wuxuuna sheegay in ay jiraan ciidamo ay saraakiil buuri tababar u jooga in ay khibrad soo qaataan habka diyaaradda cusub ee jiilka shanaad loo yaqaan dalkaasi Mareykanka F-35 balse aysan jirin inay ka qayb qaateen duqeymo ka dhana Hamas. Cohen ayaa wuxuu sheegay inuu cadeyn u hayo in ciidamadu ay ka qaateen arintaas. Warbaahinta dalkaasi Israa'iil ayaa iyaguna waxay soo tabinayeen in dhawaanahan oo dhan ay ku sugan yihiin dalka isku taga Imaaraadka. Dalka waxaan leeyahay Israa'iil dadka socda dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo u jooga in ay dabcan soo indhaayaan dhulka ay Israa'iil ku fiday ee gaar ahaan daanta galbeed iyo magaalada barakeysan ee Quds. Wararku waxay sheegayaan in isku dayo xoogan iyo waliba waxa la wada shaqeyn xoogan oo ka dhaxeysa dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Yuhuuddu ay aad u xoogaysanayeen tan iyo intii uu xumaaday cilaaqaadkii dalkaasi Iran iyo waliba dalalka Carabta. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in saraakiishan ku sugan isku taga Imaaraadka ka socday isku taga Imaaraadka Carabta ay u diyaar garoobayaan baa la yiri in ay sidoo kale ka qayb qaataan baa la yiri duqeymo kale oo ciidamada Israa'iil ay ka geystaan Mareykanka Qasa ee reer Falastiin. Halkaan nagala socotaan waa warbixinihii iyo wararkii caalamiga ah ee wadaasha qiimaha leh qaybta dambe iyo wararkii wacalaha mudaneed.